horumari doonaa shaqaaqooyinkii xalay ka dhacay dhuusamo rabi wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladan eegi doona. xaaladda magaalada ayaa xalay kacsaneyd kadib markii xarunta magaaladaasi ee dhuusamo rabe ka dhaceen shaqaaqooyin kadib markii rasaas lagu furay xerada inji oo ka mid a meelaha ugu waaweyn ee ay degan yihiin hoggaanka sare ururka ahlu sunna, gaar ahaan madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan. ciidanka dowladda ayaa la sheegay in rasaastaas ay fureen, inkastoo la sheegay in ay ahayd rasaas aan saas u badneyn. xilligan xerada waxaa ku sugnaa sheekh maxamed shaakir cali xasan, taasoo keentay in ay kala shakiyaan ciidamada magaaladuna ay gasho xiisad colaadeed. madaxa xukuumadda ahlu sunna ee ku sugnaa xeradaasi iyo weliba ciidamada kale isaga la ilaalinaya ayaa ka carooday tallaabada rasaasta. hase yeeshee waxaa la sheegay in halkaana ciidanka ay ahlu sunna iyo weliba meelo kale oo ka mid ah baraha kontaroolada magaalada ay la wareegeen. xogaga ahlu sunna ayaa la sheegay in si weyn xalay lagu arkay waddooyinka magaalada dhuusamo rabe ayagoo u diyaar garoobay, sidaa ila xogagaal ay noo sheegeen ka hortaga weeraro kale oo ka dhaca magaalada. qof ka mid a dadka deegaanka ku sugan dhuusamo rabe ayaa risaale waxa uu sheegay inay xalay u arkay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa ahlu sunna oo wata gaadiidka dagaalka gudaha usoo galay magaalada, kuwaasoo la wareegay xarunta degmada iyo weliba baro kontarool oo aan saas u badneyn. ciidanka booliiska ee dowladda soomaaliya ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin madaxtooyada dhuusamo rabe iyo weliba garoonka iyo meelaha kale ee magaalada, halkaasoo ina ciidanka dowladdu ay maamulayaan. xiisadan waxay ka dhalatay markii ciidan ka tirsan kuwa dowladda la sheegeen rasaas ay rideen, taasoo keentay in shaqaaqada dhuusamo rabe ay sii xoogeysatay xilli khilaaf u dhexeeyay dowladda federaalk soomaaliya iyo ururka ahlu sunna oo markii hore taagnaa, taasoo ka dhalatay magacaabista guddiga farsamada ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya. tallaabadaas ay kasoo horjeesteen ururka ahlu sunna oo ayna dhankooda ay magacaabeen guddi farsamo. shalay magaalada waxaa ka dhacay kulamo gaargaara oo labada dhinac ay ku kala qabsadeen magaalada, kuwaasoo lagu kala taageerayay guddiyada farsamo ee soo xulaya xubnaha xildhibaanada. iyadoo xiisadaas ay jirtay ayaa xalay magaalada waxaa weelisay shaqaaqada halkaa ka dhacay. dhanka kalena taliska booliiska dhuusamo rabe ayaa faahfaahin ka bixiyay shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada iyo weliba iyo xaalka hasaakay siduu yahay. warka taliska booliiska waxaa soo koobaya abduqadir jakaarta. taliska ah booliiska magaalada dhuusamo rabe ee caasimada galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen israsaasiyiintii xalay ka dhacday magaalada, taas oo la sheegay inaysan geysan wax khasaare ah. israsaasiyiinta xalay ka dhacday dhuusamo rabe ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan sida la sheegay dowladda ee rasaas ku fureen guri uu ku sugnaa madaxa xukuumadda maamulka galmudug maxamed shaakir cali xasan iyo xubno kale. taliyaha booliiska degmada dhuusamo rabe cabdulaahi xasan macalle oo la hadlay v o eda ayaa sheegay in xaalada magaalada dhuusamo rabe haata ay tahay mid degan, islamarkaana wixii dhexay ay ahaayeen waxaa sidaas u weyneyn siduu hadalka u dhigay lala xaliyey. wuxuuna hadalkiis intaa ku daray inaysan jirin ciidamo gooniya oo la wareegay xarumaha qaar ee dhuusamo rabe, balse sugidda amniga guud ee magaalada dhuusamo rabe ay u xil saaran yihiin hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya. ciidankana waxa waaye maxabado yar ayaa dhacay oo hal baalooto ayaa dhacday, waana la xaliyey oo runtii waa la xaliyey saraakiisha ciidamada waxa kasoo xalisay, wax weyna maaha. maba wax id wax ku noqotay iyo id waxyaala kasoo gaarsanina ma jirto. markii horeba xabado kor u dhacay ahaayeen ma ahayn qof hadda gooni waxbaa lagu rigay, marka waana la xaliyey hadda alxamdulillah. wallaahi ma wax weyn ma ahayn, marka wax hadda oo muxuu ahaa sabab keentay oo id aana ma jirin. ka askar oon dee hawl haysay oo muxuu ahaa murmay kadib muxuu ahaa saastaas ay dhex martay ahaayeen, marka mana ahayn dhowdambiya isxabadaysa ama qoloqolo isxabadaysa ma ahayn. marka waana la xaliyey hadda waa way fiican tahay adi sababta rifaariga ku waxa kajin rabaa ma jiraan wax ciidana oo goobo gooniya la geeyey. saliidda boliiska ciidan haddaan ku hadlaayo ciidanka boliiska ayaa ka shaqeynaayo deegaano degmooyinka kale ama muxuu ahaa xarumaha kale dowladda ay degan tahay ama ama sidii hore loo jooga unbaa loo joogaa. wax dhiba hadda aba yaraada ka jiraana ma jira, maayo annaga amniga iyo unbaana naqoseeya waa dowladda iyo muxuu ahaa culimada nagoog yihiin. wax dhibar hadda aba yaraadana kama jiraan, xaaladda amnigana waa kawaayo waa degan yahay jooga. amniga waxa qaabishan si buuxda dowladda federaalka ayaa qaabishan si buuxdana loo wareejiyay mas-uuliyadda amniga caasimada iyo tawidda amniga, marka ayagaana ka howlgala ayagaana ka shaqeeya.
si kastaba madaxa xukuumadda maamulka galmudug maxamed shaakir cali xasan weli kama hadlin rasaasta xalay la sheegay inay nama ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ay ku fureen hooy uu ka degay magaalada dhuusamareeb marka laga reebo taliyaha booliiska magaaladaas oo sheegay in waxaasi ahaayeen shaqaaqo yar oo ka dhacday gudaha magaalada isla markaana hay-adaha amniga dowladda soomaaliya ee magaalada dhuusamareeb ee xaliyeel xaaladda magaaladan oo ay tahay mid degan. haddaba dhanka kale dowladda federaalka soomaaliya waxaa loogu digay in awoodda maamulo sameynta maamulkaas galmudug iyadoo ay isku koobto xilli weli uu khilaaf uu ka taagan yahay wax xalan aan laga gaarin magacaabista guddigii farsamo ee ka shaqeynaya doorashada. khilaafkan ayaa yimid kadib markii ururka ahlu sunna ay shaaciyeen in wax walba ku saabsanaa heshiiskii dowladda soomaaliya ay la galeen oo qeyb uu ka ahaa in si wada jir ay u magacaabaan guddiga farsamada saamiga ahlu sunan uu ka dhex muuqdo ay sheegeen in guud ahaanba ay ka baxday arrinta. wasiirka hore ee dastuurka galmudug cismaan maxamed cali waxa uu sheegay in caqabad weyn ay ka dhalan karto waa haddii dowladda federaalka ay waddo qorshaha ku saabsan inay isku koobto awoodda maamulo sameynta galmudug, isagoo sheegay in taa ay ka dhalan karta isqaqabsi in khilaafka uu sii xoogaysto, wuxuuna ka digay in dowladda federaalka aysan u horseedin carqalad hor leh oo ka dilaacda deegaanada galmudug. haday jirto yaadaan jirin labadaba bilaabi oo war badan waa la sheegaya, laakiin aniga waxaan u arkaa galmudug dowladda waxaa looga fadhiyaa dad nadiifa, dadka beeraha ay ku karacsan yihiin maxay ahay cadaalad ay wax u maamulaan. haddii cadaalad wax lagu maamulo waxbaa dhisi maryo, haddii cadaalad la waayana waxayba jiri doonaa. magaalada taas waa in galmudug hadday bakti iyo corruption iyo hadday wax ku noqonayso amidii kusoo duntay cidiba yeelayaana ma jiro. marka waxaa leeyahay soomaalida inay shaqaale ka dhigatay maaragta mar walbaba dowladda in la mucaarado oo mar walba tallaabo kasoo lagaada mucaarado dowladdana inay fahantaa loo baahan yahay in ummadda ay soo jeedo qof oo dhici karaa maarata taas in laisla fahmo oo nafadkasa u fahmo mid kasta oo bakti xambaarsadana in laga daabinayo inuu fahansanya loo baahan yahay. anigu sideeda waxaa raba in wax dhisnaa waxaan maamuli karaa maanta hadda anoga dowladdan hadda baadaan galmudug aysan jirinin kale oo hadda wax kabsanaysa oo iyo yihahdaan shaqadii qabanayna in shaqadii lagu la xisaabtaa way tahay in wixii qaldan la yeeltasar way tahay, lakiin anigu kulli mar walbaba dadka mar walbaba dowladda mucaarada oo balaayada waxaan ka daba tuuriyaayo ee qarabaabismi maayo anigu ga aaminsan dowladduna inay abuyuu samayso oo maaragtay dadka ay dhibaateyso oo dadka xuquuqda qaato ayaa wax la aqbali karaa maaha. marka waxaan leedahay qof kasta oo soomaaliya mas-uulinaya xaaraan ninna meel kuba teegay, waxaan rabaa miiska waxaa mas-uul yimaado oo lawada hadlo falan walba waxay sheeganaysa loola dhegaysto inta dowlad cadaalaha looga fadhiyaa dadkana waxaa looga fadhiyaa inay mataqaana oo garagal madowna inay oo wasiirka hore ee dastuurka ee galmudug cismaan maxamed cali oo xalay la hadlay idaacadda risaale magaalada muqdisho annagoon wax ka weydiinaynay ama nagala qeyb qaadanaya barnaamijka dhacdooyinka xalay ee falanqeynta ku saabsan xiisadda iyo weliba mushkiladaha weli ka jira galmudug oo weli aan wax xala laga gaarin. dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa wax walba ku saabsan arrinta dhuusamareeb iyo xiisadda halkaa ka jirtay haddii ay waray kusoo kordhaanba wararkeena dambe iyo bartan internetka aan ku leenahay radio risaala .com ayaan kugu soo daabici doonaa qoraalada iyo weliba warbixino dhammaystiran oo xaaladda dhuusamareeb ku saabsan. maxaa xalay ka dhacay muqdisho ciyaartii finaalkeedii degmooyinka gobolka banaadir ayaan eegi doonaa iyadoo warbixin ku saabsan dowladda soomaaliya lacagtii ugu horreysay ka helaysa xirmada shidaalka oo inoo soo socotaa. magaalada caasimada ee muqdisho waxaa xalay baaqatay ciyaar finaal ahayd oo la qorsheynayay inay dhex marto degmooyinka dharkele iyo waaberi kadib markii goor hore oo galabtii ah weliba labadii duhurnimo wixii ka dambeeyey boqolaal dadweyne ee ka kala yimid degmooyinka gobolka banaadir ay garoonka usii tageen daawashada ciyaartan, wuxuuna qorshuu ahaa in salaada maqrib wixii ka dambeeyen ciyaartu ay bilaabato. ciyaarta oo ka dhici lahayd garoonka injineer yariiso ee degmada cabdilcasiis ahayn ciyaar fiinaal ahayd ayaa waxaa la qorsheynayay xitaa inuu kasoo qeyb galo. ra-iisaraha soomaaliya ayaa baaqatay kadib markii korontada garoonka ay tagtay kana maqneed wax ka badan hal saac, taasoo dadka garoonka ku sugnaa taageerayaasha ka kala tegay degmooyinka gobolka iyo weliba mas-uuliyiintii kaleba shaki weyn keentay.
maqnaanshaha korontada ayaana sabab u noqotay in ciyaarta la baajiyo. Ilaa haddana ma jirto waqti cayiman oo toos ah oo xilliga ciyaarta dhacayso, laakiin dadka garoonka ku sugnaa oo lagu qiyaasay inay kor u dhaafayeen ilaa 2,000 oo qof taageerayaal ayaa ka kala yimid degmooyinka, kuwaasoo badnaa dhalinyaro. Goor hore galabtii ah 2:00 duhurnimo oo shalay ahna garoonka uu iska xaadiriyey in ciyaarta ay daawadaan, laakiin korontadii oo tagtay wax ka badan 1 saacna maqneed ayaa la sheegay in dib u dhacday. maamulka gobolka Banaadir ayaa qoraal yar oo kooban kasoo saaray arrintaasi. War qoraal oo ka soo baxay maamulka gobolka waxa ay ku sheegeen in ay aad kaga xun yihiin dib u dhaca ciyaartii finaalkeeda dhexmari lahayd Waaberi iyo Dharkele, kuwaasoo si weyn daagiriyaashooda iyo weliba ciyaaryahanadooda ay u diyaar garoobeen in ciyaartaas ay dheelaan. Sidoo kale warka ka soo baxay gobolka waxaa lagu sheegay in ciyaarta la qaban doono waqti kale, islamarkaana dib loo soo sheegi doono xilliga ciyaartaas la qaban doono lala wadaagi doonana labada koox ee kala matalaya degmooyinka Dharkele iyo Waaberi. Waxay ahayd dhacday ciyaar kama dambaysa ah oo la qorsheynayay in lagu qabto garoonka, sidaa darteeda aad ayaan kaga xunahay dib u dhaca cilad farsamo awgeeda, waxaana bulshada la wadaagi doonaa waqtiga kale la qabanaya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Ilaa hadda si dhab ah looma faahfaahin cilladda iyo sababta keentay ciyaarta dib loo dhiga, laakiin waxaa loo badinayaa maqnaanshaha korontada garoonka oo ka maqneyd wax ka badan 1 saac in sabab ay u noqotay in ciyaarta la baajiyay, inkastoo saacad kadibna korontada garoonka ay dib u soo laabatay, taasoo keentay in go-aan la qaato ku saabsan in ciyaarta la baajiyay. Waxaana loo badinayaa sababo dhanka amnigana qeybay ka tahay. Aan u gudbo qodobada kale ee warkeena ku jira. 55,000 oo qof ayaa ka barakacaya hiiraan daadadka webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay, laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay helaysaa dhaqaalihii ugu badnaa markan oo ay ka helayso xirmooyinka shidaalka dalka. Shirkadaha la yiraahdo Shell iyo ExxonMobil oo ku leh Soomaaliya xirmooyin shidaal ayaa 30 sano kadib waxa ay bilaabayeen bixinta kirada xirmooyinka, sida waxaa shaaca ka qaaday xubin ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Hilaal waxa uu sheegay in shirkadahan bixinta lacagtan dhan laga doonayo 1.7 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxa uu sheegay in lacagtaas hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso, islamarkaana shirkadahaas ay diyaar u yihiin inay dib u soo celiyaan kaalintooda shidaalka ee Soomaaliya. Lacagahan ay tahay kuwa laga doonayay shirkadaha inay bixiyaan, waana lacag gaaraysa 1.7 milyan oo dollarka Mareykanka oo markan qasanada dowladda ku soo dhacday. Maamulka lacagtan waxaa habraac u ah heshiiskii xirq kheyraadka wadaaga ee dowladda Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada kaasay ku kala saxeixdeen magaalada Baydhabo sanadkii tagay 2018, ayuu yiri wasiirka wasiir Hilaal. Waa markii ugu horreysay 30 sano kadib in shirkadaha bixiya ijaarka sida lagu sheegay qoraalka wasiir ku-xigeenka ee uu soo bandhigay bogiisa xidhiidhka bulshada in lacagahaasi dowladdu ay helayso. Hilaal ma uu soo bandhigin cadada guud ee kirada lagu leeyahay shirkadaha inta baaqiga ku ah marka laga reebo qadarka yar ee haatan ay bixiyeen, iyo weliba halka uu ka dhacayo ama halka ay lacagtaasi ku dhaceysay cidda gacanta ku haysa. Intaba maamulka gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in ka badan 55 qof oo qoysas ah oo danyar ay ka barakaceen gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib daadadka webiga oo si weyn ugu fatahay xaafado hor leh magaalada, taasoo keentay in guud ahaanba dadka ku nool magaalada ay barakac xoogan sameeyaan. Qaylodhaanta ayaa soo taraysa marka loo eego muuqaalada iyo sawirada laga soo qaadayo bartamaha magaalada. Waxaa la arkayay daadad xoogan oo guryaha u galay dhammaanba dhismayaasha ku yaala magaalada Baladweyne, taasoo keentay in tirada qiimeyn hordhacahay soo saaran maamulka gobolku ay sheegaan in 55,000 oo qoysas ay ka barakaceen gudaha iyo bartamaha magaalada, dadkaasoo muciin baday meelo ka baxsan magaalada oo ugu badan daafaha magaalada in ay guryo ku meel gaar ay ka sameyseen. Waa kan guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo arrinta ka sheekeynaya. dadkii magaalada banaankeeda ayay daadsan yihiin. Inta badan hadda waxyaabaha ugu degdegta badan oo aan leenahay sidii la rabaa loo helay waxaa ka mid ah biyo, hase yeeshee inkastoo iyaga laftooda aan loo helin sidii la rabay, hase yeeshee cuntada iyo waxyaabaha nafaqada carruurta la siiyo nutritionka,
iyo dawadii iyo waxyaabahaas oo dhanna sidii la rabo looma helin. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah inay u soo gurmadaan masiibada rabbaaniga hadooda aragtaan ee aan hadda kusoo soconnay kilometers aan kusoo dhex soconnay biyaha magaalada xaafada ka mid a magaalada Beledweyne dhexdeeda oo aad aragtaan inaan qofna ku nooleyn, dadkiina ay dibadda ay u baxeen in lala soo gaaro kaalmo bini aadamnimo oo maxaan ku yidhaahdaa ugu horeyso cunto, shelter, biyo, daawo iyo waxyaabihii kale oo maxaan ku yidhaahdaa laga maarmaan ah. Waxaan cod dheer anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan cod dheer aan u wiciyaa inaan abiil u jeedino dowladda Soomaaliya iyo international community-ga inay si hagar la'aan ah oo bini aadamnimo ah ay ugu soo gurmadaan dadka degan magaalada Beledweyne oo ay ku dhacday masiibo rabbaani ah oo runtii ah masiibooyinka la ysugu soo gurmado oo bini aadamnimada dadka ka dhexaysa. Maanta qofkii dhibaata ay haysato ninka kale birta ayay haysanaysaa, kii ayna maanta haysanna birta ayay qabsan doontaa. Marka waxaan ka codsanaa bini aadmiga meel kasta ay joogaan, ama ha noqdeen kuwa Soomaaliya, ama ha noqdeen kuwa aan Soomaali ahayn, ama ha noqdeen maxaan ku yidhaahdaa noocay rabaan ha noqdaan, inay maxaan ku yidhaahdaa gacan ka geystaan sidii dadkaas loo gaarsiin lahaa kaalmo bini aadamnimo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa oo sharaxaya 55,000 oo qoysas ah oo ka barakacay gudaha baladan. Ugu dambeyn, xiisadda u dhexeysa Ethiopia iyo Masar ayaa cirka isku sii jereereysa kadib markii labada hogaamiye hadalla xanaaf ay ka jeedeen shirkii Raashka iyo Afrika u dhexeeyey. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Asiisi iyo weliba wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa shalay oo Khamiis ah kulan ku yeeshay magaalada Suuja waddankaas Raashka oo magaalada loo dalxiis tago, waxaana aad baraha bulshada iyo warbaahinta caalamkaba lagu baahiyey sawiro muujinaya kulankaas oo madaxweyne Asiisi oo dhoola cadeynaya iyo halka Abiy Axmed oo qudhiiso deganaansho fadhi laga dareemayo. Kulankan ayaa imaanaya xilli labada mas-uul ay ka wada qayb galeen shirka Afrika ee Raashka, ayagoona uu kusoo beegmayo hal maalin kadib markii hadallo xanaf ah oo hanjabaad ah Abiy Axmed uu ka jeediyey shirka Afrika iyo Raashka. Abiy Axmed oo shalay waxa uu ku hanjabay in dalkiisa uu abaabuli doono malaayiin ciidamo oo la dagaalamo waddanka Masar haddii looga maarmi waayo mashruuca Ethiopia ee waddo ee biyo xireenka. Madaxweyne Asiisi oo u muuqda mid iska dhagatiraya hadallada hanjabaadda ah ee Abiy Axmed waxa uu yidhi, waxaan ugu hambalyeynayaa abaalmarinta ee nabadda ee Nobel Peace Prize, waxaa tahay nin nabad ah oo degan, ayuu yidhi khudbaddii halka uu ka jeediyey. Masar Abiy Axmed ayaa isagana waxa uu yidhi, waxaan qaadanaynaa nabadda in aan ku xallino dhibaatooyinka aan la leelahay dowladaha dariska iyo weliba taageerayaasha horumarka jecel ee qaaradda tan ee Afrika. Ra-iisul-wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkiisa ay ka go'an tahay dhisidda mashruuca biyo xireenka oo ugu yeeray mashruuc heer saraac. Waa in la rumeeyaa qorshaha Ethiopia, waxay tahay istaraatiijiyad aan ku doonayno qorshahan, ayuu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu intaa ku daray, haddii laga maarmi waayo inay noqoto dagaal, waxaan abaabuli karnaa malaayiin ciidamaa haddii qaarkeenna ay ku dadaalaan in qaab wada xaajood ah lagu dhameeyo xiisadda Masar Ethiopia. Hadalladan xanafta ah waxa uu ka jeediyey shirkii Afrika iyo weliba Raashka ee ka dhacay waddankaasi magaalada loo dalxiis tago.